barnaamijkan inta uu hawada ka baxayo waxa aad ku daawan doontaa Real Madrid heshiiska ay ku abaalmarisay Carvajal iyo sida ay u maamustay Marcelo Sevilla oo jawaab degdeg ah ka soo bixisay dalabkii furitaanka ee Chalse ay ku doonaysay Jules Koundé maxay kaga soo jawaabtay Liverpool iyadana kadib markii loo soo bandhigay diamondka reer France ee Paul Pogba ka hor inta aan bilaabin barnaamijkan hanaga iloobin inaad like saarto muuqaalkan haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhawow qalbi furan mahadsani Dani Carvajal waxa uu heshiiska u kordhiyay Real Madrid waxaana qalinka uu ku duugay qandaraas cusub oo soconaya ilaa iyo 3 sannadood kaasi oo ku hayn doona Santiago Bernabeu ilaa iyo laga gaarayo 2025 difaacan midig xilli ciyaareedkii hore dhaawacyo ayaa ragaadiyay hase yeeshee weli waa dooqa koobaad ee booskaasi Marcelo isna waxa uu noqday kabtanka koobaad ee kooxda Real Madrid sida aan idiin sheegay maalmo ka hor wuxuuna noqon doonaa ajnabigii ugu horeeyay ee kabtan u noqda Real tan iyo 1904 waxaana ku xigi doona Karim Mustafa Benzema Nacho iyo Luka Modric mar la arag ka soo dhaxbooday Thomas Tuchel ayuu noqday Jules Koundé uu aad u doonayo inuu u soo weeciyo xagga iyo galbeedka London balse kooxdiisa Sevilla waxay madaxiisa dul dhigtay lacag adag oo noqonaysa 80 milyan balse weli gorgortanka waa mid furan qorshihii Chalse ee ku aadanaa Zuma inuu tago kooxda Sevilla isla markaana ay ku darto 45 milyan oo euro ayuu jawaab u noqonayaa lacagtani adag oo Jules Koundé madaxiisa ay dul dhigtay kooxdani reer Spain inkastoo Chalse lacaga badan ay ku qarash garaysay saxiixyada Timo Werner iyo Kai Havertz xagaagii 2020 haddana waxa ay ka soo bixi waayeen kaalintii loo igmaday taasina Chalse waxay ku qasbaysaa inay isha ku hayso saxiixa weeraryahan ka ciyaari kara lambarka 9 waliba qorshahaasi ayaa dhici doona ka hor inta uusan bilaaban kal ciyaareedka cusub xidiga kooxda Borussia Dortmund ee Haaland ayaa loo maleynayay weli inuu yahay bartilmaameedka ugu sareeya ee kooxda Blues laakiin Blues ayaa haatan waxa ay noqonaysaa mid ka cagajiidaysa inay bixiso lacagaha ay dalbanayso kooxdiisa oo gaaraya 149 milyan Lukaku oo dhowr jeer cadeeyay inuusan ku fikiraynin ka tegitaanka kooxda Inter ayaana haatan wararka waxa ay qirayaan in ay ku dayayaan kooxda Inter dalab lacageed oo gaaraya 110 milyan sida laga soo xigtay warbaahinta Faransiiska ee Le Sport wakiilka Paul Pogba ee Miniriola isna wuxuu xiriir la sameeyay Liverpool oo u soo bandhigay waliba fursad ay kula saxiixan karaan laacibka mundiyaalka dunida kula guuleystay qaranka Faransiiska laakiin waxay u sheegeen inay ka fiirsan doonaan saxiixiisa bisha Janaayo haddii Pogba uusan qalinka u qaadan heshiis cusub uu kula joogayo kooxda ku ciyaarta Old Trafford jawaab waafi ah ayayna soo siiyeen Miniriola Man United sidoo kale waxa lagu soo waramayaa inaysan macquul ahayn in gacanta ay ku soo dhigto laacibka kooxda Wolverhampton ee Ruben Neves Ridivalis si xoogan ayaa loola xiriirinayay muddooyinkii ugu dambeeyay saxiixyada laacibiinta qadka dhexe ugu ciyaara Atletico Madrid iyo kooxda Rennes ee Eduardo Camavinga iyo Son Ligas hase yeeshee macallimu Oli goor horeba si cad ayuu u sheegay inuusan u baahnayn ciyaaryahan kaleetan iyo markii gacanta uu ku soo dhigay Rafael Varane iyo Jadon Sancho balse wuxuu cadeeyay macallimka reer Norway Tuwan Sopi oo maalmihii ugu dambeeyay dood badan ay ka taagnayd mustaqbalkiisa in meelna uusan kaga socon Old Trafford Zargino Disti isna wuxuu iska diiday kooxaha Arsenal iyo Bayern Munich isagoona ka doorbidaya inuu iska sii joogo kooxda Barcelona Monaco ayaa sidoo kale xiriir la soo samaysay 20 jirka laakiin si cad ayuu u diiday inuu aado horyaalka Ligue 1 Faransa Barcelona waxay wadaa qorshe ay ku doonayso in gabi ahaanba ay ku yarayso musharaadka ciyaartooydooda ee qaaliga ah laakiin xidigani heerka caalami ee dalka Mareykanka Zargino Disti wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda la iibin karo
hase yeeshee isaga wuxuu ku adkaysanayaa inuu iska sii joogo istaadiyaha Camp Nou taasina ma ahan wax sahlan waa 31 jir wuxuu horyaalka Premier League kula soo guulaystay Leicester City laakiin saameyn waa uu ku yeelan waayay Chelsea tan iyo markii gacanta ay ku soo dhigtay bishii September ee 2017 laakiin hadda waxa uu ku guulaystay tijaabadiisii ugu horeysay ee macallimka dhuuban ee reer Germany Thomas Tuchel waxaana uu noqday xidigii kale eryay ciyaartooydii Bournemouth kulankii kooxda ka dhisan galbeedka London ay 2-1 kaga badisay kaasi oo noqonayay kulan ka mida kulamada isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub waa macquul xitaa in ay iloobeen taageerayaasha Chelsea magaciisa balse waa Danny Drinkwater laacibkani wuxuu ku qasbay in madaxiisa uu luxo macallimu Thomas Tuchel kadib markii uu la yaabay sida uu ka yeelayo Panoniga waana macquul in geesigan la ciilay fursad uu ka helo kooxda Tuchel uu u madax banaan yahay xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay Rafael de Silva isna waxa uu sheegay in Steven Gerrard uu aad u nacba isaga iyo walaalka ay matanaha yihiin ee Fabio de Silva kadib markii labadani xidig ay waqti wanaagsan ku soo qaateen kooxda ka dhisan magaalada Manchester 31 jirkan reer Brazil oo ka ciyaara dambeedka midig ayaa Old Trafford tagay 2008 6 sano ayuuna la joogay ka hor inta uusan ku biirin kooxda Lyon 2015 Rafael 170 kulan ayuu u saftay kooxda Red Devils isagoona la qaaday 3 koob oo Premier League ah iyo hal League Cup Rafael haatan waxa uu qiray in halyayga Man United ee Wayne Rooney inuu u sheegay in Steven Gerrard uu aad u nacba isaga iyo walaalkiisa difaacii hore ee Man United wuxuu cadeeyay in weligiis waxba uusan ka samaynin halyayga Liverpool laakiin uu aaminsan yahay in sababta uu u nacab yahay ay noqonayso inay wada xirnaayeen maaliyado casaan ah kuwaasi oo marnaba aanan laystusin Rafael ayaa u dheelay kooxda Lyon muddo 5 xilli ciyaareeda ka hor inta uusan u xuubsiiban kooxda Istanbul uu joogo tan iyo sanadkii hore kooxda ku guulaysatay horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League Man City iyadana waxa ay kalsooni ku qabtaa in Jack Grealish suuqa xagaygan ay kala soo wareegi doonaan kooxdiisa Aston Villa waxaase intaasi dheer in tababare Pep Guardiola uu doonayo inuu ka ciyaarsiiyo boos cusub Grealish kooxda uu kabtanka u yahay ee Aston Villa uu joogay tan iyo caruurnimadiisii wuxuu ugu ciyaaraa baasha bidix doorka labaad ee Grealish loo adeegsadana waa lambarka 10aad balse aragtida tababaraha reer Spain uu xidigani u isticmaali rabo ayaa noqonaysa inuu ka ciyaarsiiyo lambarka 8aad waxaana uu doonayaa in tartan uu la galo Ilkay Gundogan oo isagaba xilli ciyaareedkii dhawaa door weyn ka ciyaaray in Man City ay gaadho finaalka Champions League kuna guulaysato horyaalka Premier League Aston Villa waxa ka go'an 100 milyan oo pound wax ka yar inaysan ku iibin Grealish wuxuuna noqon doonaa rikoorka laacibkii ugu qaalisanaa ee British ah oo lacagtaasi laga bixiyo haddii uu badhaco heshiiskan waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa waxaan ahay Maxamed Cabdirasaaq Tolman